wiilkii joba motinh kooxda kubada cagta bavari qoortaba isulajiraan islamarkaan laacibkan wuxuu doonaya bilashinuu uga tago hadii naadig a awoodi weydo labaadkiisamarkaaswa awoolaakna fulin wedkubada cagtaa ninkan wu isagu kadoonaya heshiis kabadan laba sano ama laba sano o wixii ka badan markaas sidoo kale ratib maaaanisagtamntqimaa iska qaa n qiimo macquul lakin aamilyan laacibka wuxuu u arkayaa in xaqiisa lagu tumanayo isagoo laacab kadiska ahaa hadda wuxuu dalbanayaa labos lynaba mushaar sareeya iyo sannado ka badan sanadaha maanta kooxda kubadda cagta ee bavaria u ogoshahay

فكرة كلا يليهن وليبا ليفربول وحي قرشاة صدح اللاعب ليفابول كترسن إن ويل كان لقوبة دشو مركاسي ونابي كيتا فامينيو iy weliba ninkii goomees ahaa sideeda gadhiyan ee wadanka britain lagaleey a ku waramaysomarkaasn maamulka elea waakago-a wiilka afitaan maadaam idiga cajiib daymana xirfadleh tiyadiisajiibtawiwimgararinardaban duurnimadii maanta barnaamijkeena marka falanqeynta waxaan ku baahinay arin laga cabsi qabo ream benzima in saameyna ku yeelan karayso dhaawciis markaana uuseegi karayo kulamada qaar adabagoordhawd ayaa qarxisay warweynoo ku saabsan dhaawaca karim benzima warkaa duurnimadii aan sheegaynay durbelo keybe ayaa rumeynaysao waxay leedahay ninkan way adkaaneysaa kulanka markaasi xulka qaranka waddanka faransiiska ay ciyaari doonaan koobka dunida ama kulanka koowaadba isagu inuu ciyaaro uleb waxay leedaha ninkan isagu si dhammaystiran saaxiibadiisa uluma tababaran dabcan waxaa loogu talagalay tababaro gaaroo la siinayo lacibkan si lamid a rafaail varan isaguna dhaawac buu qabayo labaduba shaki weyn ayaa ku jira inay ciyaaraan kulanka markaa australiya ay ku wajahi doonaan kulankooda ugu horeeya didio desanp waxaa layihi kuma doonayo isagu muqhaamaro ama ismiidaamin isagu inuu ku galo marka laego weeryahanka nadg kubadacagt real madrid nadigkubada cagtagner arsenal ayaa taariikh cusub qori doonta kadib markii ay qaadatay go-aan taariikhi ah go-aankaas wuxuu noqon doonaa mid waxbadan ka bedeli doona shaqsi ahaan waxaa laga yaabaa isla qofkii inuu yahay laakiin way adag tahay marka laego qaabka iyo hadda markaas iyagu ay waxdoonayaan inay u sameeyaan sidii hore in loo fakaro gaar ahaan edo gasber waa taqaanaano qeybta maamulka buu isagu joogi jiray ninkan rasmiyan waxu noqonayaa agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee ganers arsenal waa markii ugu horeysay baa leeyahay taariikhda kubadda cagta markaa sanadihii ugu dambeeyeyba in lagu arko arsenaal agaasimo ciyaareed marka dee kooxuhu iyo weliba kubadduba ay horumaraysaa wad aragta united oo markaasi muddo dheer agaasimo ciyaareed lagu sheegin hadi inay technicaalk ay keensatay koox badanoo sidaasaa kubadda cagtu wuji kalebay yeelanaysaayo sidii hore loogu fakari jiray tobansanoshaniy toban sano kahor maanta looma fakari karayo sidii loo ciyaari jirayna looma ciyaari karayo sida kalmadu macno u leedahay haddaba edu gasper agaasimaha ciyaaraha ganers arsenal ayaa loo dalaciyey hadaba arsenal ayaanu ku jirnaaye arsenal sheeke yaable baan idiinkaga hayaa arsenal martin odiger baa su-aal laga weydiiyey oo la yiri nyo maxaad ku fakaraysaa oo maxaad leedahay oo maxaad dooneysaa maxaad sarrabtaa markaasi wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu ganedes arsenal martin oudigarkeedu in sheekadiisu aysan sahlanaan doonin waxaa ninkan laga filayaa isagu goolalbada inuu caawiyo weliba xitaa goolal markaasi kuwo kale uu dhaliyo xogahii ugu dambeey waxay tilmaamayaan isagu inuu ka jawaabay sirta ka dambeysa gulaha arsenaal xeleereedkan iyo weliba siday u hoggaaminayaan horyaalka wuxuu yidhi hal mid baa markaa ka simannahay marka la ego sidaan ugu ooman nahay oo aan ugu baahannahay oo aan rabno inaan guulo iyo goolal aan dhalino oo aan markaa guulaysano waa waxaa markaa naga dambeeya buu yidhi ha cid kasta wy ugaalmarka way u gaajeysan tahay in guulo iyo weliba markaa goola la dhaliyo guulana la gaaro buu leeyahay weliba la horumaro warninkii franki deon ha wuxuu isagu tilmaamaya fursad inay uga soo baxday kooxda kubadda cagta liverpool isla markaana la yidhi iverpool kubiir haddaba ninkan ayaa faahfaahin ka bixiyay mida koowaad uh, rajadooda xulka qaranka waddankaasi iyo weliba markaa sidaay suuragal u tahay in waxbadan iyagu ay sameeyaan haddaba xogihii ugudambeye waxa le ninkan isagu wuxuu tilmaamayaa xidigo dhowr inay haystaan isla markaana kulanka ugu horeeya wacdara ay soo bandhigi karayaan haddaba ninkan oo isagu markaa a d netherland laga leeya warbaahinta markaasi jiriiradaasi ooula hadlayay waxa uu isagu sheegay xitaa shaqaalaha muhaajiriinta ay qatar ka shaqeynaya inay ku farxayaan koobka dunida isla markaana waxa uu isagu qaba mid ka mid a wuxuu yihi saaxiibadeeda ayaa wuxuu ii sheegay ama igula taliya kooxda kubadda cagta leferbool inaan ku biiro a markaa

venyway markaa sport group markaa tiimka la yidhaahdo xogihii ugu dambeeye waxay tilmaamayaa markaasi in qolo kale oo um maraykan iyagu haddaay doonayaan inay iibsadaan weliba xitaa qolo kale oo khaliijka oo imaaraadka oo kale ayaa soo baxayo xitaa inay iibsan karayan xoga sidaasi ayaa markaa maqlaya maalmaha ugu dambeeyana suuqay ku jireen imaaraad e hadduu idin iibsado liverpool waa kala kacdeen city iyo b s g luuqbaad gelinaysaan weliba xitaa meelbaad saaraysaan sida kelmadu macno u leedahay waliba koob idikama cabi doonaan markay timaado suuqa kaleiibsiga venywy ama f s g groupkan ayaala tilmaamaya iyagu iibsaden ilamarka wadoonan abilyan ikuiibsadan horena waqtiga waay g iibsadeen sa boqol oo milyan klyundsidaaymr ajbtarsalaagabada صدح لبيع لح بليون بمركز كفايدة ديان آه هذا

Uh, gagbo da, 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 iu, aha, uh, marka, marka Dyke, Fajjo, Dion, gagbo iyo delht iyo delaht iyo weliba ninkii ahaa deon iyo rag kale bay markaa iyagu wataan waxaa leeyay skuadkoodu waa cajiib markaad aragtid ninkii ahaa timber iyo vandic iyo akiba difaacjo kalasen iyo deon belan iyo denveres gagbo iyo beregvine iyo debai debaiga markaa mushkilada mooyane inta kale waxaway waa ciminayaano uh, golo fara badan waa ku caawin karaya waan dhalin karayaa

waa kaa war-sheekada christiaano ronaldo baan dhowr daqiiqo siin doonaayo nadiiga kubadda cagti united bayan bay soo saartay waa hadashay waxay sa cad u sheegteen adigu hadda inay diyaar u tahay inay tallaab qaado waa markii ugu dambeysay baa la yidhi laacabka ronaldo umuurtiisa aan ka hadalno isla markaana waxay noqonaysaa laacibka marka aan ka hadleyno waqtiga soo aadan marka aan annaga go-aan soo saarno rasmiyan go-aan kidaakia sidaas sidaa sidaas bay noqon doontaa baala leeyahay united hadda waxay la tashaneysaa agaasimayaasheeda iyo weliba xitaa qeybta sharciyaqaanadeeda waxay daraaseynaya inay burburiyaan heshiiskan laakiin sheekada cajiibka waxay tahay filis lama siin doono dollar hal dollar xitaa iska daayay fifty centrs lama siinayo lix iyo toban milyan buu xaq ugu yeelanayaa inta ka hartay xiliyaareedka nadiib kubadda cacti united diyaar waxay u tahay maxkamad inay la korto isla markaan heshiiskooda ay burburiyaan waxba kuma siinayn inay yihahdaan duurkaaga gala yirahdaan aada bay sheekadu u qarxi doontaa weliba xitaa layskuma salaami doono dabbiyaan la kala qaadan bay taagantahay sheekadu dhab hee yaan lakala qaadan bay taagan tahay waan arki doonnaa sheekada ronaldo markaasi isaguna runi xitaa waa isagu kasoo horjeestay wuxuu yidhi kan waabadoli waa aad bu u weeraray markaasi xitaa waa ku taageeray heshiiskiisa la kansalo marka waan arki doonnaa markaasi haddaba wararkii ugu dambeeyey markaan ka hadleyn waxaan ka hadleynaa wiilka cajiibka ah ee alekhandro baaldi alekhandro baaldi rasmiyan nadiga kubadda cagtaa ee barshaban ayuu ka tirsan yahay xulka qaranka waddanka spain ayaa looga yeeray maxaa isbedeela kays soobtaa ninkan isagu markaa xulka lagas laga saaray o aan lasoo xulanba khoose gayo ayaa dhaawacmay ninkii lasoo xushay khoose gayo ahaa dhaawac baa soo gaara dhaawacaas <muchos> keenay rasmiyan isagu inuu seegabaa leeyah sidaasdaraadi alandr obaldi mondyalka dunida waa ciyaari doonaa wararkii ugu dabe way timaaman ninkaosonhasan kahorbu isg ciyaarayba ciyaa rofesnaloo calami hadana mondalka dunidabaa looga yeerayaanolonolou waa sidaaswaa laaib aarsr kasoobaay oo liiskan markaasi ku darmi doona sida kalmadu macna uleedahayhadaba

qaabkii markaasi iyagu ay ugu buuqeen taageerayaashii reer markaa brazil muuqaaliskasooduuba isagoo ku safrayadiyaarad islamarkaana kusii jeeda qadar taageereyaasha reer markaasibrailidhimaagadaladug buuaytawreermarnwaaala timaama isagu inuuka hadlay ninkii her ken wuuu leeyaaybwuuuyianigu airsamatgywsii joogi doonmeelkaleninkannin usocdo ilom e ka bireanigu hadaba ninkii den hazad aha waxaaleeyahay balan baa jirta isagu qaaday ninkii gudoomiyii hore kooxda markaasi enerbah xasan itika ama itika xasan wuu isagu sheegay in ninkan uu isagu keeni doono dig kubadacagta ee enerbah marka malaa waxaa la maraya waqtigii enerbahhazad a keeni aley ogi uguabeatimaama weliba waxaa la tilmaamaya fifa in sheekadoodu aysan sahlanaan doonino rasmiyan fiifa ayaa dhaqangelisay dalabaadkii dowladda wadankaasi qatar ay ku sheegtay in gibi ahaanba markaasi aan garoommada lala iman karin ama garoomada lagu iibin karaynin khamriga biirada khamriga mamnuuc buu kaya baa la yidhi isla markaana fiifa way dhaqangelisay khasaaro ba-an baa kasoo gaaraya baa layihi shirkadihii laakiin waxaa ka muhiimsan amarka ilaahay in la fuliyo markaasi maadaama dowladaasi dowlad muslim ah dabcan ay tahayba waa waajib markaas iyagu hadaba waxaa leeyahay marka le eego xakiim ziyash waa laga yaaba isla markaana gool cajiib uu isagu dhaliya dhawaan waa laga yaabay gool qurux badanoo ambelive bal baa marka lagu tilmaamayaa a goolkaama sahlanayn weliba xitaa e gool qurux badanoo gool gool dhaafay buu isagu dhaliya dhawaan marka waan arki doonnaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan gudahan xubinteenna waa nagay intaa intaa inshaa allah waxaan ku kulmi doonnaa xubin labaad sii sheergara saxbidin la wadaaga salaam